maamulka degmada qulcada ka tirsan gobolka awdal ayaa waxa muddooyinki ugu dambeeyay ay degmada ay ka wadaan hawlgallo isugu jira jidbanaan iyo waliba duminta guriyihii hore ee duuga noqday. Hawlgalladan ayay sheegeen maamulku inay kor ugu qaadayaan bilicda degmada qulcad, waxaana arrintaasi faahfaahin dheer iyo warbaahinta ka siiyey maayirka degmada qulcad maxamed hodoon cismaan, waxaana uu ka dhawaajiyey oo maanta wajigii hore ee muxuu ahaa hawshii aan ku jirnay 10 qaxsho wajigii hore oo naga soo gabagabooday waa soo aragteen wadooyinka bixinay waa 7 wado 7 wado oo aanu la marin oo xidna ayaa bixinay hal wado noo hadhay halka wado noo dhiman wixii han dul aqalad guriyo duminay guriyihii gargada ahaa ee hore waxaan duminay guriyo ku dhow dhowr sadduna ee duminay waxaan kala duminay kreefiyo masqulo ku jiray wadooyinka oo iyaguna muxuu ahaa ilaa 29 masqulooda ayaan iyagu kala duminay xashiishkii aan duminay bar waan qaadnay barna ugu yaalla waxaas wajiga labaad buu noqon doonaa waxaan duminay dhul wax nagala shaqeeyay aad iyo aad oo mahad celinaya degmada Qulceed shacabka ku nool yaan aad iyo aad mahad celinaya hal shakhsi oo intaa u shaqawadna han ku xidhnay danta guud oo naga hor yimid total ma jiro wax gargida oo dambe waxa magaalada ku haray maanta oo degmada Qulceed ku yaala waa 12 guud oo gargida ku yaala 12 ka guri ee gargida ku haray muddo aan u qabanay inay muddo guriha kaga baxayaan kaga baxaan wixii kale ee noo hadhan waa waxyaabo kale oo badan oo noo hadhay way jiraan insha Allah waxaan waxaan qaban doonaa xafiiska labaad baan qaban doonaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii iyaduna iska wuxuu qabsaday hortaba nagu kicisay ee nagula bilowday ee dhalinyarta ahaa ee degmada Qulceed ka soo jeeday oo ururka dhalinyarta horumarka degmada Qulceed ahaa ee iyaguna oo horeynba baraarujinta lahaa hawsha annaguna wixii muxuu ahaa iyaga ka itaa roonaaday muxuu ahaa in qaban kareen ayaan anagu ku darnay oo sida cagaftii oo dawladda hoose burmayna soo saysay shidaalkii oo la naga bixiyo muxuu ahaa ay qolada naga bixiyeen cilmi habal foundation gurbajoogtiina waan iyaguna waxaan la joogay gudoomiyaha gurbajoogta aad buu isaguna noogala shaqeeyay xagga talada iyo muxuu ahaa caqliga iyo maskaxda iyo maamul murqaba aad buu isaguna noo gacansiinayay hawsha dhanka kale qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Qulceed oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay hawlgalladani kor loogu qaadayo bilicda degmada Qulceed. Magaalada Qulceed iyo maamul garab jooga odayaal guddoonsada waxay tala la soo gooyay garaydu mar hawlooda la tago gabi bal loo sheego dhalinyaro waxay gulfiibaad guudka kaga booda dhammaanteen gacmaha la isqabsaday oo la isku wada guuxiyay gargadaha in naga dumiya iyuu yahay go'aankii guddida degmada Qulceed ee ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Maxamed Hodoon iyo odayada degmada guddida isku yihiin dad oo ahaa hormoodkii dhalinyaradii hawlgalka Qulceed ka bilaabay oo runtii ay mudan yihiin in shahaado sharaf la siiyo. Waxa kaloo aan iyagana u mahadcelinayaa ugu horeyn cid kasta oo hawlka geysatay degmada Qulceed. Waa Imran Xuseen Aadan. Wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Borama.